sida ku soo baxnay habeenkii meelaan adii subaxnimo maal rabaa dhabaa subaxnimo meelada wadooyinka intay xirxiran yihiin inaan galan waa aan rabaa waa saas miyaan diyaar waay taa soo baxnay markaan subaxnimo sida ku soo galnay marka alla niyow naanna waa horumaraya kow jaranjara meesha jaranjara ay leedahay o dhabaa horta ma gudbi kara jaranjarada iyo waxa dhan naanu inuu dumiyaa la rabaa maday naanu markuu dumiye ninkan oo qayb dhan ay u dunto wixii soo haran cabdixakiin aan ku cibaadaysta u dhano waa waxaa diyaar waayo soo markaan soo baxnay markaan markaan meesha ana marka waxaan ugu dega taalada markaan meesha meesha maarata barxaddan yar oo maxa baradan yaro meesha taalada meesha gaari hadda uu ka qarxi doono meesha marka imaada waa ka dega ani ninkaa marka tan marka ilaahay tan ka dhaceysa meesha ku sugu asago meesha u taagnaana meesha u taagnaana markay gubacdo tan ay gubacdo ku soo sheelareysana marka ninkaa markii markaan meesha imaadno oo aan ka degan rabo ninkaan wuxuu dhahay saaxiib ana bis waa unaxnaya baasha cabdixakiin waa cabsaday marka waa diid baasha nin waxa u dhahay aan baashaan kuma jiro dhahay nimfaan ga'ga si ulaada ku taal ama gaariga celi ama saarati yar waan soo baxan labadii maalmood kadib waan soo baxan waxaan soo aanay marka haween hooshan oo waxaan dhahay inaan meeshaan la gala soo aanay maalin jimcaha ayaa ahayd marka kadib waan soo baxnay jimcadii lix saameelahaasaan soo baxnay dhaxdaan kusoo jirnay waxaan dhahay maalintii habeenkii dhaxdaan soo seexanay kadib waxa weyaan waa hooshi saasa waan lahay duhurka afar saameelahaas ku dhacday kadib markii meeshii oo imaanay oo loo dhowaay waxaweyan waan ku yiri saaw aan meeshaan ma gali kara waxaweyan saas ogow waan u sheegay ku yiri anigana meeshaan ma gali kara waxaweyan saasa ku yiri saas markii u dhahay waayahay uu yiri marka isagana waa gudbiye waa gudbiye isagana markii isagana gudbiye iskaga soo laabta nin uu yiri meesha iska dhegan baa marka isaga degan uu yiri marka waa ninkii cumar aan waa horey ninka saan uu leeyahay waa niyow saamu leeyaha war gaariga meesha dhiigi kasoo tag waa niyo masan gaariga meesha dhiigi ka tag gaariga marka meesha horta soo kalifiri udhay mka hore soo kalifiri niyo soo laabo udhay markaan wacyadaas ka laabtad wax udhay niyo gaariga meelahaas niyo meel iskale meel fiican dhigo gaari niyo meel la dhigo dhacdiya kasoo tag hadale qaraxan ay canshuur iyo cabdixakiin qaybta ka ahaayeen ee la doonayo in lagu burburiyo tiyaatarka qaranka waxaa ku dhintay 72 qofood oo uu ka mid ahaa weriye cawil daahir salaad waxaana ku dhaawacmay qaraxaasi 55 qofood iyadoo isla maalinkaas la qabtay canshuur iyo cabdixakiin iyagoo ka degaya gaari saaraf madow ah oo ay dhigeen taalada daljirka daasoon waxaana gaarigaasi labaad oo qarxay markii dambe ku dhintay marxuumiin ay ka mid yihiin marxuum faysal salaad samow marxuum axmed maxamed yuusuf oo labaduba macalimiin ka ahaa iskoolka yaasiin cismaan dadkan la laynaayo oo guryaha lagu duminaayo oo masaajidda lagu laynaayo horteeda wiilasha yararka loo adeegsanaayo oo laleeyahay maaragtay nabadsugadu ka tirsan yahay dowladda u shaqeeya waa xildhibaan waay waa maaragtay yaa gaalaysay ku yidhi see ku gaalaysiisay usuu shee ku gaalaysiisay waxaa dhan waa owhaam ninka gaalka ah ninka ashahaato hadda seeftiisaka qoyan tahay dadka muslimiinta laynaayo oo ashahaatay shubha ka weynuu la keeni kara ma jiro oo sharc diintii ma xukumaya yacni iyo wax la mid ah ninkan maaragtay askari waaye waardiyey waa habeenkuu soo jeeda ummadda amnigeedu ilaalinaya waa murtad waa gaal dowladdu usha waxa usuulma waa wixii khawaarijta ay saxaabada ku yidhaahdeen fadhiga ka kacaan oo kufitaanka ay kufeen intay ka jafjaftaan ay horo isu socdaan bay diyaar u yihiin weli waxay diyaar idin la yihiin haddaad toobad keentaan ood soo laabataan inay idiin furaan albaabka ood ummaddiina ka mid noqotaan inta marka fursaddu ay weli baaqi tahay oo aydan ku qasbanaanin waxaydan maanta aydan u baahnayn oo aysan idinku adkaanin waddadii aad ka bixi lahaydeen ummaddiinna usoo laabta ilaahay ka yaaba haddaad doonaysaan siyaasad iyo maamulna waddadaas looma maro kuwii u maray waddadaasna khayr kama keenin haddaad doonaysaan diinna diinta ilaahay baa ka soo horjeeda waxa aad samaynaysaan caqliga saliimkaa ka soo horjeeda yacnii bini aadanka waxa acraafta u dhexaysa ayaa ka soo horjeeda sidaa aawadeed dadkiinnii camal uu qaban lahaa shaydaan ha uga shaqaysanina oo ha ku baabi'inina oo ha ku nugleynin oo cadowgooda dad u jilicsan oo berritoole la bannaysto ha ka dhigina inta hadda aad
ku haysteen meesha aad wax ku cilcelinaysaan dan far badan baa lootay haddii aad u bedeli lahaydeen wadanka seeba wax loogu qabtaa juudiga aad ku bixinaysaan seen loo burburiyay loo baabiya wax fiican baa la qaban laha meel fiican inaad ka soo muuqataan baa suuragal ahaan lahayd hadda naftiina wad u darantiino idinkii baa isdilaya dadkiina baad laynaysaan dalkiina baad cad waxa weey isha u gacan gelinaysaan waxaad qabanaysaan wax wadanka u daneynayo iyo muslimiintoona ma aha waxa lagu ogol yahay kitaab iyo sunna looga helay adilla ma aha waxa doontaan baa idinku isu akhriya sida darteed waxa idin furan waxa ay tahay intaad nooshihiin wali cilmiin kama qusin karto inaad ilaahay u laabataan alla uga toobad keeno soo laabta oo waxaad qaban kartaan wanaag u bedela oo xumaatadan aad waxa weeye alla ugu been abuureynaysaan oo kitaabkiisa uga been sheegaysaan ka laabta oo ajiyaasha idin ka dambaysa bal u fura wuxuun wada ah oo ka duwantii aad marteen wallahu aalam diin sheegaysa ma jirto inaad hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo shan jir ama lix jir aad dishid diin sheegaysa ma jirto inaad wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed qarax ku soo xirtid ay isqarxiyaan waxay u shaqeeyaan waa dan gaar ah haddii ay diintaasi dhab ka tahay kuwa iyaga madaxda u ah ayaa qarax isku soo xiri lahaa ama caruurtoodii ku soo xiri lahaayeen macnaheedu waxa ay tahay waxay ka shaqeeyaan wax ah dan gaar ah oo waxay mushaar ku qaataan inay ummadda Soomaaliyeed laayaan idinkuna waxaad u taagan tihiin oo aad u seexan weyseen inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan macnaha taariikhdu laakiin waxa ay tahay waa sanad sanad waa qarni qarni waa in la soo afjaraa si taariikhdaas loo soo afjaro marka waa inaad u shaqaysaan si hore sidii hore si ka duwan khibradeedu waa leedihiin wadaniyadeedu waa leedihiin waa soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh waa soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqoto waa haystaan oo annaga koob ka ah inaan ciidamada inaan idin la hor inaan la gala dagaal shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan oo idin daba taagan oo garab na siinayna waa haystaan wax noo haray ma jiraan canshuur iyo cabdi xakiin oo aan midkoodna isaga soo tegin kooxda al-shabaab kuna guda jiray falal argagixisanimo waxay mareen habka cadaaladda garsoorka ciidamada qalabka sida ee soomaaliya dowladda soomaaliya waxay tiro ka dhowr jeer ugu yabooday dhallinyarada ka midka kooxda al-shabaab inay isaga soo tagaan kooxdaasi laakiin kuwa diida dalabkaasi iyagoo ka mid a kooxda lagu qabto falal argagixisanimo waxa ay wajahayaan cadaaladda waa gacan ku dhiigla afrika sidaas had iyo jeer ku aragto shabakado kamida oo dadka laynaya oo aan wax taargeda lahayn oo qofkii ka soo horbaxa hadduu aabihii yahay hadduu adeerkii yahay hadduu walaalkii yahay qarxinaya oo dilaya oo wax mabaadiye aan lahayn ee qaarkood ay ku leeyihiin marka aanu howlgallada gelayno wax optiona ma lihiin oo taarged ma lihiin qofkii socda ee muhiimu eeg ama soomaaliyeed baan dilaynaa meelaha qaarkood sida ay ka sameeyeen qaraxyo saas oo kale oo bilaa intijaaha ay dad islaama oo sooman ay ku gumaadayaan masaajido dhexdooda qof qur-aan akhrisanaya oo sumcadle ku dilayaan qofka saas isagoo ficilada ku jira lagu qabto haddee waa inuu cadaaladda wajaho weyn waxaa la horgeynayaa maxkamadaha dalka waxaana la marsiinayaa ciqaabta uu sameeyey mid lamid ah ayaa la marsiin doonaa insha allahu tacaala
maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya darajadeeda koowaad ayaa la horkeenay labada eedaysane taariikhdu markay ahayd 16 bishii labaad ee sanadkan waxayna maxkamaddu maalinkaasi dhageysatay kiiska eedaysanayaashan iyadoo ugu dambeyntiina guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ku dhawaaqay inay maxkamaddu xiran tahay mar kalena kiiskan la dhagaysan doono kadibna maxaabiista waxaa loo wareejiyey xabsiga dhexe ee muqdisho maanta halka ayaan ku joojinaynaa dhageysiga kiiska la xiriira labada eedaysane intaas ayaan ku ekeynaynaa maanta marka maxkamaduna waxay go'aamisay in mar kale dib la isugu soo laabto dhageysiga garmaqalka la xiriira labada eedaysane garsoorka ayaana dib ka soo sheegi doono maalinta iyo waqtiga la isku soo laabanayo waa mahadsantihiin todobadii bishii saddexaad 2019 ayaa mar kale la isugu soo laabtay maxkamadeynta shabakadii u samaysnayd saameynta qaraxyada iyo dilalka lagu fuliyo baabuurta waxaana maalinkaas uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gaashaanle sare xasan cali nuur shuute ka hor akhriyay maxkamadda eeda loo haysta kooxdan mid mid kadibna waxaa eedaysane kaste la weydiiyey waxa ka jira eedaas iyadoo sidoo kalena abuukaatayaashii difaaca iyo eedaysanayaasha ay iyaguna doodooda halkaasi ka jeediyeen ujeeddu eed mid ku ah eedaysanayaasha kale ah kow canshuur cismaan abuukar ina faadumo aadan cismaan 23 jir ah ku dhashay shabeellada dhexe labo maxamed cali boorow aadan ina xaawo cawil mursal 25 jir ah ku dhashay baay waxaa si wada jir ah la idinkugu eedaynayaa in aad ka wada tirsan tihiin ururka ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka qarandumis isla markaana aad u qaabilsan tihiin qaybta qaraxyada eedaysanaha koowaad canshuur cismaan abuukar canshuur soo istaag canshuur hadalkaan dhegeyso soo istaag eedaysanaha koowaad canshuur cismaan abuukar waxaa si gaar ah lagugu eedaynayaa in aad ka tirsan tahay kooxda al-shabaab oo aad ka soo shaqaysay xilliyo kala duwan qaybaha kala ah jabhadda weerarada baabuurta lagu fuliyo iyo keenista qaraxyada ismiidaaminta ah oo aad haga u ahayd adigoo si gaar ah ugu eedaysan in aad fulisay falalka soo socda kow taariikhdu markay ahayd 15 bishii 8aad 2017 waxaad weerar ku qaaday adiga iyo laba ruux oo kale gaari hartobland gruusal ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ah reer xasan cabdi cawad oo ka mid ah maamulka shirkadda dahabshiil kuwaas oo aad ku furteen rasaas tacshiirad ah uuna ku geeriyowday marxuum xasan cabdi cawad kuna dhaawacmeen 5 ruux oo kale oo ka mid ah qoyska maamulaha labo taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 9aad 2017 isgooska fiya roma ee degmada xamarweyne waxaad ku weerarteen gaari ay saarnaayeen labada marxuum ee kale ah marxuumad canab cabdulaahi xaashi oo ahayd xogeyihii guud ee ururka haweenka qaranka labo marxuum axmed jaamac xirsi oo ahaa wiil ay dhashay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka gaarigaas oo aasna rasaas tacshiirad ah aad ku furteen ayna ku geeriyoodeen labada marxuum ee sare ku xusan saddex taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 11-aad 2018 waxaad qayb ka ahayd qaraxii ka dhacay hotel saxafi adigoo hogaaminaya 3 baabuur ee qaraxyada ismiidaaminta ahaa iyo weerarkii hubeysnaa uu ku nafwaayey cabdifitaax cabdirashiid ilqayte maamulihii hotel saxafi iyo 31 qofood oo kale kuna dhaawacmeen 69 ruux oo shacab ah afar sidoo kale taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 21-aad 2018 waxaad ahayd abaabulihii qaraxyadii ka dhacay tiyaatarka qaranka halkaas oo ay ku geeriyoodeen 27 ruux oo uu ka mid ahaa wariye cawil daahir salaad kuna dhaawacmeen 55 qofood oo kale iyadoo ciidamada amnigu ay ku soo qabteen